سياسي أحمد علي بايلح أو كمي ذا قد ذا عبارها هاي قبل كتوغير وشير جرايد كو قبتي مغالا ذا برعو هاي أقول يا شقران كوسو جيدي إنا يدبو ديغان دور شادا مدح تيني مدا إسوغا كو سببي عبارها ديلك كتيرا وغود إسوغا عريمها سكاه اللينا وحيوري آن هال كان باق وغسو جيدين ايا دمان قول يا شقران كايا قوسي سد دور شو ينكو وعن سو جيدين ايا إن دور شادا ينكو صفو الله doorashada madaxweynaha dib loo dhigo ee duruufahan jira awoodood waxa jira abaar ba'an oo gobolada intoodii badnayd ay xoolihi ay gabaabsi yihiin oo dhamaanayaan dadkina dhimashadii bilaabeen waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha ay qusaysay doorashooyinku maadaama xaaladda lagu jiro in si degdeg ah looga fadhiisto arrinta in doorashada dib loo dhigo taasi waxay soo dedejinaysaa in wixii kale la iska dhigo maadaama dadku iminka ku foogan yihiin doorashada soo dhow awadeed qarankii oo dhan dowladdii oo dhan ummaddii shacabigii dhammaan lagu jeediyay doorashooyinka iyo xisaabta iyo xadhig jiidad xisbiyadu wax kala jiidanayaan waxay taasi dawo ka tahay in loo jeesto xaaladan ba'an ee jirta oo jihdiga iyo awoodda lagu jeediyo in abaaraha loo soo jeesto waxaan ugu horreysiinayaa inay ku dhiiradaan maadaama maanta xaaladda adag lagu jiro musharaxiinta golaha madaxweynenimada u tartamaya inay u soo kala dheereeyaan maanta inay soo jeediyaan maadaama shacbigoodii uu xaaladan adag ku jirto wax la doortaana cid wax dooranaysaana ayba yar tahay oo dadkii reer Soomaaliland xataa ka baxeen xuduudaha dadkii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qaarkood ku neela waxay degeen Banderbeyle iyo dhul ku dhowo bariga fog ee Puntland ma jiro xaqaawo hadduu roobku do xataa ninka halkaa jooga dhulka intaa leeg hayaamay dadka intaa leeg barakacay ma jiro qof maanta goobtii uu kaarka ka qaatay ku nagi maadaama hadduu caawa wado aanay suuragal ahayn doorashadu xilligeedu ku qabsanto waxaan soo jeedinaynaa inay u soo kala dheereeyaan oo u kala degdegaan si ay u kala dabqasho badan yihiin inay ku dhawaaqaan oo iyagu ku dhiiradaan inay soo jeediyaan in doorashada dib loo dhigo dabqashada dadkooda awoodood waxaan ugu horreysiinayaa murashaxii aan anigu gacanta u taagay doorashadiisa inuu madaxweyne waddanka ka noqdo Muuse Bihi Cabdi inuu ugu horreeyo oo uu ugu noqdo ka ugu soo jeedinta badan oo yidhaahda maanta dib ha loo dhigo abwaanadeena waaweyn ayaa waxaa ka haya midhahan ninka doorkan maanta u dababaystay u daaweystay madaxnimo uma diidii mayne horta meel dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa adraa wuxuu yiri waxa la isku dilayaa danuhi danta qaranka ma ahee keyada dekaanka anaa aan dul buuxso dalaasada korkayga oo daadka aan ku dhaafee iiga soo degweeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad golayaasha qaranka ee maanta inay hawl galaan golayaasha baarlamaanku inay dhaqaaqaan nin waliba gobolkii uu ka soo jeeday tago oo hawl galo guurtidu ay kacdo qaranka abaarta loo soo jeesto 90% awoodda lagu jeediyo in loo adeego dadka abaaruhu aafeeyeen mahad cali goodir tv-ga caalamiga star burco